booliska maalintii HIV AIDS ka ayaa maanta si weyn lagu xusay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad lagu xusay maalintaasi oo ay soo qaban qaabisay ururka dhalinyarada ee Saifo ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadaas oo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan madaxda gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, badhsaab xigeenka gobolka Togdheer, madaxda xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyo maamulka guud ee ururkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdi Yaasiin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay maalintani leedahay iyo in la isbaraaru. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: xiskiisu wuxuu nasanayahay dadka lagu baraarujiyey, macnaha uu leeyahay waa baraarujiyey, iyadoo la isxasuusiyo dhibaatada uu xanuunka leeyahay ee uu mujtamaca ku soo kordhiyey. waxaana isugu imkaa muddo sababto sababood meelahaas ah caalamka caan ka noqday oo laga yaqaanay haddana waa xirmada ugu daran ee maanta ugu xusay caalamka ka jira. Waxaan ku faraxsanahay inay dadka iska soo qayb galaan waxay dhalinyaro yihiin, waayo waxaan xanuunkan u aadnaya dhalinyarada dhulkii dalalkii uu ku dhacay oo sidoo kale ku dhacay waxaan caan ka noqotay inay iskuulada la xirmeen in jaamacada xirmeen in wax waxa dhigtaba la waayey dalalka ay barna ka mid tahay waktiyada horey sagaashan ee qoraantiisi yani waxaad la yaabaysaa iskuulo dhan wax dhan xidhmay oo wax dhigtaba la waayey baa la sheegayey jaamacada dhan wax xidhmay oo macalimiintii ardayda baa baratay, waayo waa dadka ugu badan oo ku dhacayaa dadka dhalinyarada ah ee sexual arifka. Agaasimaha guud ee ururka Saifo Cabdisaaq Salaad Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo doorka ay ku leedahay bulshada, isagoona sheegay inay ka urur ahaan ku dhiirigelinayaan bulshada reer Soomaaliland sidii laysaga ilaalin lahaa cudurkaasi, isagoo intaasi raaciye halkudhigga sanadkan ee cudurkaasi. waxaana uu yidhi: maanta halkudhiggan waxa weeyaan 0 3 0 0 new HIV infection, 0 discrimination and 0 HIV related deaths. waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Raage iyo xildhibaan Khadar, waxaana ay ugu baaqeen bulshada reer Burco inay nafahooda iyo dadkoodaba ka ilaaliyaan islamarkaana ay ka hortagaan cudurkani, ayaguna sheegay inuu cudurkani ka yimaado xumaanta islamarkaana loo baahan yahay in lagu xidhnaado jiirka Ilaahay. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhakhaatiir iyo madaxa ka socotay Komishinka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer. gabagabadii waxaa soo afmaray munaasabadaasi barasaab xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Waxle, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa: kadeennaha qofka magaalada musiibo u caleeshay loogu xiray meelo badan baa bulshada caafimaadkii baa la wadaagaa, haddii aan dee la taxadirin oo aan la ilaalin nafada wax badan baa intuu ku dhacayn dad sababa la ilaahayn ha u saaro oo ha ka badbaadiyo oo ha u taysiro oo ha u fududeeyo inta ka badbaadsanna waa dabargo'e. شافع محمد إبراهيم بروش.